yihiin carabi laakiin wax oo dhan waxaan isugu geynayaa marka hore carabi marka dambana waxaan isku dayayaa inaan anigu naftaydu inaan u bedelo af soomaali sayid cumar sidaan la socona muddo dheer ayuu dadkeen u dagaal ku jiray oo dagaal dadku khasaaro weyn isku soo gaadhay ma habboon tahay ma kula tahay in loo baahan yahay in la bedelo siyaasadda aan ku soconno oo aanu qaadanno nabad qorigana la dhigo si loo badbaadiyo dadkeenna horta nabaddu soomaalidu mar walba annagu haddaynu soomaalina waxaan doonayna waa nabad dagaalka waxa wada ee ummaddeenna la dagaalamaya waa etoobiya wey marka xataa haddaynu innaga oo ogolaanno inaan nabadgeliyo kula noolaanno etoobiyaanku ma ogola waxaan odinga ninkan hadda maarata kenya ka ah maaratay prime ministerka ah wuxuu ahaa 4-6 markay gobolnimada qaateen wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dagaalkii northern frontier ka bilowday khudbad buu wuxuu ku aqriyay wuxuu yidhi dadkan soomaalida northern frontier degan hadday doonayaan soomaali ha tageen buu yidhi dhulkan ay degan yihiin waa dhul kenyaana etoobiyaankuna iyaguna fikraddaas rumaysan yihiin wax kasta aynu inagu aynu u soo bandhigno oo nabada iyagu marnaba nabadgeliyo maxaa yeelay minilik diiwaanka laba dardaaran buu kaga tegey 1913 buu dhintay isagu wuxuu yidhi waxaa dadka kuwa iga dambeeya oo aniga soomaaliya waxa ku saabsan laba arrimood waa inaad labada middii aada fili kartaan filisaan haddaad labadaba fili kartaan aada filisaan ta horeysa soomaaliya geeska africa waa in physically laga dhameeyo hadday taas urabi kari weydo waa in la bedelo spiritually oo la bedelo maskaxdooda sida loo cadaadinayo sida loo dhibaatada loogu maaratay loo badayo marka dambe waxaa soo bixi doonta dhallinyaro ama jiil rumaysan inay etoobiyan yihiin marka waxaan umalaynaya hadda waxaa socota oo bilaabatay tii maaratay spiritualka si loo bedeli lahaa taana kuma guulaysan doonaan laakiin si kastaba ha noqoto nabad haddaynu inagu ka doonno iyagaan nabadda rabin maxaa yeelay inagu mar walba nabad baan doonaynaa etoobiya kuma duulo ma layno dad etoobiyaana dhulkaa nagii baan joognaa iyagaa dhulkaa nagii occupation military bay ku joogaan ma aha maaratay xataa civilianku waayahan dambe oo xayle salaasi iyo mingisto ay inay amharisationka sameeyaan waagaasay bilaabatay iyagu ma rumaysnaynba inaan xataa etoobiyana inaan soomaalian ay gumaystaan nahayba iyago naftooda jaraa'idkood ku qoraan taariikhdoodana ku qoraan marka nabadda aada sheegayso injineer axmed mukhtaarow innagu waan doonaynaa laakiin iyagaan doonaynin haddaa adigu doontana maba ku ogolaba inay ku dilaan ama ay ku dulaysaan wax kale ku ogol yihiin ma jiro maxaa yeele waxay qabaan inta ay soomaali jirto boqortooyadaas ku dhisan magaca ilaahay maxaa yeelay mar walba etoobiya waxaa lagu xukumi jiray ninka meesha haysta inuu yahay ninuu ilaahay doortay xataa xayle salaasi hadda uu ka tegay meesha weli mingisto meles siyaasadii uu ku waday unbay ku wadaan magaca unbay bedeleen oo maaratay adduunyada si ay maaratay ooga kritikeeda ooga gaasantaan laakiin inuu ilaahay magacaabay inuu iyaga inuu dadkaa ay gubaysay inay xukumaan bay rumaysan yihiin oo dadkaasi ayn xuquuq lahayn oo dadkaasi waxa si ay iyagu doonayaan ay oola maamushaan marka nabadda inagu ayn doonayna iyagu ma doonayaan taasaan kaa baxay NFD nabad bay qaateen wasiiray noqdeen waxbarashay samaysteen waxay u muuqataa inay nabad u shaqaysay marka haddii innaga aad tiri nabaddii etoobiyaankii aan rabin maxaa xalaa marka waa su-aal fiican weeye NFD northern frontier district dadka ku nool waa dad soomaaliya axsaab baa jirta u dagaalamaysay inay gobonimadooda ay soomaali ku biiraan axsaabtaas xataa leegadu way ka furday xafiisay kulahayd ingiriiska marka xidhay dagaalo badan bay soo galeen 3-6 ka mid madaxdoodii ah inta aan ayn qaadanin kenya istiqlaalkii 9-20 ka mid ah jasiirad maaratay onshinka ku taalaa lagu xidhay 9-20-kaas qaar baa 6-69 xabis ka soo baxay marka dagaalkii ay galeen
ولا دغالمي انجليز كاسكرت سيمي جوكتان لا دغالنتي ولا عدادي ولا حسوقي جيل وحسوب بحي ان رحين وحو هيليه سومالدون اينو هيلين كرين واحد دولت كلو هيلسن جيرين كينيا حلف بيشان اسلام مركيبا حيل ايتوبيا وكينيا اني لا دغالمان لبدود سوماليا مركا ددكا waxaa la gaarsiiyay heer ta ay iyagu waxay doonayeen in ku fulin karin marka waa is dhiibeen waxa niman adigu deeso baxay oo iyaga kamida oo iska rumaystay inay Kenya yihiin oo go'aan ku gaaray inay ka qayb galaan mid kalena waan ku sheegayo Kenya iyo Ethiopia isku mid ma Kenya iyadu gumeysi kuma ay qabsanin Northern Frontier District ingiriiska u dhiibay markuu referendum ka qaaday oo dadkii sideetan iyo toddoba boqolkiiba ay yidhaahaan waxaanu nahay gobonimada aanan doonaynaa Soomaali baan ku biirayna oo ninkii loo jiray prime minister markaa ka ahaa wuxuu ahaa waan u maleynaa wuxuu ahaa Malcolm inuu ahaa waan u maleynaa isagoo aanayaa dumar wuxuu saad bay ima cadda ay referendumkii la cadeeyay la sheegay inay dadkani doonayaan inay Soomaali ku biiraan yaa go'aan xeel islaasi iyo Jomo Kenyatta iyo Ingiriiska ka wada hadlay xeel islaasa wuxuu kula dardaarmay wuxuu weydiistay Jomo Kenyatta inuu sheegto rijikan inuu yahay rijin kamid ah haddii aad sheegto Ingiriisku ogolaanayo inuu ku daro maartay heshiisyadaas Ingiriiska Kenya iyo Ethiopia ka dhexeeya loogu daray marka yaan ku sii dheeraanay laakiin iyo Kenyaanku ma ahayn dad gumeysi ku yimid meesha saayn loo ogaado wey waa ka duwan yahay Ethiopia gumeysi bay ku timid askarteeda dhulka xoog ku qabsatay reer galbeedkuna gacan ku siiyay reer galbeedkuna weli ku garab taagan yahay marka ma aha inkastoo markii dambe ay xilfi noqdeen marka waxa su'aashan aad weydiisay aad u wanaagsan dad fikiraa markii soo baxay tamar markii ay waayeen ay ku hor istaagaan oo waddankii ay ku xoreeyaan inay ka qayb qaataan nolosha Kenya marka waa fikrad wanaagsan weeye hadii maartay xuquuqdoodii dadkaas aan la cadaadinin inkastoo ogtahay mar walba dhibaatada Kenya waxay u badan tahay dhankan u badan tahay taasina waxaa cadeynaysa in dadaalka in la hormariyo dadkaas inuu weli gaabinayo Ethiopia dadan xaqeen uu noqono Tigreega waddanka xukuma muddo ayuu waddanka haystay jabhada badan baa kacay oo naf Oromo Amhara Tigreega laftiisa jabhad bay yeesheen sida ay wax u socdaan muqulaad muuqataa in Ethiopia kala tagi doonto burburi doonto waqti dhow ama hafawaat ama dhawaat horta mar way kala guu doonto Ethiopia shaki male maxay yeleen shucuubta lagu gumaysto oo dhan waa baraarugeen shucuub badan oo Minelik wuxuu ku qabsaday oo weligiis cadaadinayay way baraarugeen inkastoo reer galbeedku mar walba ay doonayaan inay isku hayaan khariidada ay u sameeyeen ay ku magacaabeen Ethiopia sidoo kale Abyssinia la oran jiray magacan magac cusub weeye Minelik baa fikradda rag u soo jeediyay Yurubka ah marka wuxuu yar galay 45kii wixii ka dambeeyay intii ka horeysay Abyssinia la oran jiray marka waxa xoogga ay ku joogaan meesha ma aha xoog iyaga maartay ka dhashay laakiin waxa weeye shacuubta ay gumaysaan oon weli qumaanti aan u habaysanayn xoogga ay tala saaranayaan dadkiina way kala qaybiyeen innagii waa inay kala qaybiyeen oromay kala qaybiyeen laakiin waxaa jirta dadaal xoog leh oo dhalinyaro shucuubta la gumaysa ah oo in ay xooggooda mideeyaan si ay uga baxaan gumaysiga maartay Ethiopia ay ku raagay waana la gaari doonaa mar la gaaraba haddaynu haddaba u leexano dhanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ayay ku jireen civil war dagaal qabyaaladeed dagaalii qabyaaladeed waa laga soo baxay haddana dagaal diimeed baa bilowday siyaasad ahaan maxaa ka qariban Soomaalida dagaaladan ka jira Soomaaliya xagga koonfurtana sidee kuula muuqdaan horta wallahi waa su'aal adag oo jawaabteedu ma aragtay in aad looga fiirsaday u baahan tahay marka horta guud ahaan anuu waxaan rumaysanahay Soomaaliya oo dhan meel joogtaba rag la'aan ba haysta horta dad aragti dheer leh oo danta guud qorshe u samayn kara ma jiraan adduunyaduna way ogtahay taas marka mar haddii la waayay rag aragti dheer leh oo codkooda inay goostaan ku midooba oo adduunyada hordhiga waxaa dhashay dad iska maartay mediocre baa iyo Faransiisku yidhaahaa iska mediocrity iska ah
oo aan aragti dheer lahayn oo danaa